ومتجدد وحباه والولن وحير بس أيا النهار أنت محكمة دلاغات يكون دواغيس بس وانا أركي دونا إن تيدك العاكف وان كهاجة ما دعلينا أذيك ما أنت قرب بوحي أيا تسيسي استغفر الله دي محادعي هبين وناكسن هبين لميلة هبين وناكسن سوسان تيدي dibaata malahan wuxuu dhahay in adeerka lacagta intaan laga asiga maxuu u isticmaalay kadibna iska soo tiga caadi waada walaa waa nafis umar aniga ninkaas ma wajiclimo ogido waxaan ka cabsanaay adig wax xun inuu ku dhaho maya sidaas maan asiga si fiican ayuu la dhaqmaaniga wuxuu ni dhahay kadib boorsadaad iyo ka fogaanin agtaada hataa la hoosta kugu jirto mowduuc aanu isoo xirmada aad shaqnaal muwaani ma walaal may macantida ma weynin aniga xataa waya banahay shaqadeedu wali waan haystaa مركل إنا ويسيد والله إلهي من قصور أنا إيش قدام أكو سيجرا إلا ريوين كان قال لنا إنه جرو مبان آسيا وحبها كعب سنة دي ريوين كي وحل باقر حن أنا ريوين ويه سامها تصال هان جرو قروح بدن وقفل بقى أنا جنا كترسن قل أسيج أجوني أوليه عمر عمر وانصوص هذا وايكنا عمر فير بالكن ما بسلاذي نقصد أنا عرفتي سقطر وايكنا آسي يا أخي قعنتي لايك يا مقوي مقايد أنفرونا كان قطر وايا به بلوي مقايد أنفرونا ولا فيره ما مولي قابنا ودارين وعي ها ولا شيء وصوص هذا هم عنتي دي ولا على كي كم مشقين وين اوكي يدي بناكو حلنا كم بل انتوسيه سانكده اوكي دك دك اوكي واكا سافي وشقيني ما ركتي ده وما شنطا ولا قال شو يعني ما سند مره به غوري ii coffee shop anaga aleenahay maxaa kala u baahanahay bo wadaysa asimidas wasmeenina lacag ayaan aruurinayaa yani guri ayaan kirisinina wax walbeeto igu dhacan waan u dul qaadanaya aniga waan u adkeysanayaa waad ka sanaa maxaa ka wada maxaa waxa sheegoosid mana waas ka dhahay waxa aswar le way moho waxa dalo adkeysto dhibaato ma mashiya la ma isma haa lacagta rabtid shaqeyso muhiimadu waxay tahay anaga inaan xal helno waan isdibreynaa walaal waxba ka walwalin adiga okay waan ogahay asiya haddii wax dhacaan waan ku sheegayaa hay xil dambu waya dhaqsada seexda macaanteeda ma wanaagsaya xaween la mida macaan waa adiga cunno may macaantida adiga iyo cun cumar adigana fariisano hola itaal markaas soo dhameys kadib wax cunaa aniga okay shaqo ma socotaa may macna alaab qaldana meel la geeyo alaabta san soo xalinaya marka ma salaam ya apay walaal shaqo sheego ay maxaa waay walaal aniga xitaa ma fahmin maxaa ka qana alaab meel qaldan la geeyo dhahayay
haatana tuugag weyn waa soo socotaa. Walaal macaan, maxaa sameynaysaan adiga? Riima ay ugu soo aragtana? Dib aad riyaan kuu aragtaas macnaheedu waxa tahay riix xun la inaan arkay. Maxaa rabtaana? Waa badan ma ka rabo 16,000 ay kuga harto oo kiliyaan ka rabo gacanta laga soo saar. Aniga soo kuma sheegin walaal. Lacagta saloonka iyo masaajka iyo timaha waxaan ku sameeyaa. Waa walaal, lacagtaas leh saloon ugu bixinaa adduunka ma ka dhicin baa maxaa dhacay? Firi. Lacagta dad meel ku qaris waa ku baryaa isti adiga darta xaaladda aan ku suganahay kama warqabtid waa ku baryaa. Ofo, waala ama waalanin. Laakiin hal mid oo kaliya ayaan ku tusayaa. lacagta ugu dambeysa ahay intaan waayo. Iyaga adiga. inay dhibsato loo ma baahno. Uf yaqa hoo nifis. Ah, dhibaato badan. Kuwa cadow ugu ahaa jirkoodi ayaga maa ku soo diray macnaha taasina shaqadaada adiga. shaqadaada haday mitaas tahay. aha anigu waan ogahaa ku dhaa inaan ku guuleystay. ilaahu rabbi raxmaan oo iga soo gaar. ya allah. yaqa aniga lacagta waan isticmaalay. tolka lacagtiisa ayaan u malaynaya haddii aan ogaan lahaa adigina leedahay ma isticmaali lahaa adiga. mitaas may kula taana. haye hadal he. ani aan lahaada ama tolgaha lahaada lacag adiga aadan lahayn oo lagu siin see ku isticmaalay. ya allah tolka ma dareemi lahaynoo waxaasina kale ma jecla isaga. jawaabtan waa la isiinays daraaddeed 16,000 aan laguleeyahay ka waranhay. yaa kugu leh 16,000 ma ii sheegi kartaa adiga. maxaa kaa sheeg tobane qofka aniga igu leh adiga maxaa kaa qusa ii sheeg. runtaada wax ii gala ma lahan deyntaasna adiga ayaa lagugu leeyahay. waxaan lagaaga baahan yahay adiga inaa bixiso aniga wax ii gala maba lahanbo. dadka qaar noloshooda hal dhinac ka fiicanta aniga dhan walba waa ka xumay maxaa yeelatana walaal la iiga dhiga feeri. cumar soo bax yaqa baska wuun dhaafayaaye. baskaa kula gadoomay soco. hay fiirinay soco. subax wanaagsan. subax la mid ah. aan aabo guriga ma joogaa? haa walaal wuu joogaa wuu quraacanayaa. soogal gudahana keen. keligiis inaan la hadlaan rabaa. haddaa bixileed waan ku farxi lahaa. sidaa jeceshahay. soo gudub. waaw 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 libaaxaygi libaaxaygi subaxan waanu soo booqatay. soo fariis soo fariiso cuntada carafteedaa kusoo jiidataaye. daajii mehe soo maasan tahay. su-aal walbaad u su-aashid wiilkaygi waa kaaga jawaaba weliba aanoona kugu adkaynayn. hooyo arrinteed inaan kaala hadlaan u imid. aha oo haddaa rabta inaa i dhegaysato. waa rabaa waan ku dhegaysanaa maxaa dhacay waa muhiim. adiga hadday hooyadaa tahay anigaba xaaskaygii waay. weliba hooyaday aad iyo aad ay ugu xuntahay maadaama ay suuri rabtaan. waxaan u dhaqmaysaa sida adigii inay wax ku soo gaarayn oo kale. sidaas wax u jiraan marka. sidaa filaaya waan qiyaasi karaa. weliba way murugaysantaa soo ma. anigaba waa murugaysanahay sababtoo ah gurigaygi intaasoo sano aan ku noolaa xaaska intaasoo sano aan wada noolayn caruurtaydii dhammaan noolashaydii oo dhan waan ka soo dhex baxay. dhib ma laha laakiin wax walboo dheeraba waa qadar rabbi. maadaama labadiinaba aad murugaysantihiin waxay isku furaysaan waa maxay? idhegays wiilkiiyu runta markaan kuu sheego aniga iyo hooyada wax badan ayaan isku soo daalnay. nolol badan waa soo wada aragnay. laakiin nolosha waxaa loo baahan yahay labada qof markay lamaane ay yihiin nolosha ay wada qaadanayaan nolol oo caafimaad qabta oo lagu kifaaca inay tahay ayaa wanaagsan. laakiin maxay kugu taallaa hooyada? soo maahan waa ku madax adeegaya. maxaa yeelay goor dhowba wax walbaba ayagaaba iska dhammaan doona. alxaasil fiiri hooyada wax badan ayay waxay u cagajuglay jirta ma taqaana waa ku furaa bal ayada maay qabtay mase anaa qabay saasay